laga bilaabo arbacadii ilaa hadda waxaan ku jirnay marxalad aad u adag oo emergency ah oo ku saabsan dhanka ICE iyo Soomaalida iyo wixii kala qabsatay iyo madaxweynaha Trump oo mataqaana awoodii dawladda federaalka ahaa oo dhan kasto cadaadis ah dul saaray Soomaalida degan Minneapolis wixii laga soo bilaabo Monday waxaan aragnay dhaqdhaqaaqa ICE oo wallahi aan isdhahayo yani midaan hore u arkay ma aha inta Mareykan joogay oo yani xataa dadka sharciyada haysta ama citizenka ah ay dareemayeen yani cabsi iyo mataqaana walwal badan oo uga imaanayay dhanka qolyahan loo yaqaan ICE maxaa ay sameeyeen imsa qof bay qabteen meelaha ay badan ay aadeen waa idin ka waramaya horta meelaha badan ay aadeen waxa kamid ah moolasha sida Carmel 24ka maqaaxiyaha Soomaaliyada meelaha ganacsatadu ay Soomaalidu ku leedahay way aadeen waxayna inta badan xoog saarayeen meelaha ay dadku isugu yimaadaan xooga labaadna waxa ay saareen guryaha ay degan yihiin dadka soo galootiga ama dadka mataqaana asylum seekers kala dhaho oo sugaya processkii mataqaana in wadankan ay si amniga ku joogaan qaar dadka guryaha lagu garaacay qaar waxaan ku dhahay mataqaana iyagoo gaariga ku jira ama shaqadoodii gaariga u sii socdaa daba galay يعني قف wax walba aad ka filanaysid ICE oo ay Soomaali ku sameyn karto horta waa ku sameysay midda labaad oo inta badan dadka ka fijicisana in dad baasaboor haysta xataa hadda gabar oo arbacadii ay xireen ay soo daayeen shalay jimcihii iyadoo citizen ah oo waxa lagu soo daayay 24 saacadood bay haysteen markii dambe waxa lagu soo daayay ninkeedii ayaa baasaboorkii keenay sidaa darteed baa lagu soo fasaxay dhalinyaro kale iyaguna maalintii arbacada ahayd waxa lagu joojiyay Lake Street nasiib wanaag waxay wateen ID passport kooda waxa loo yaqaan oo ID passport oo ID ahaan ah iyo dad badan oo xataa mataqaana traaglayaal oo mataqaana meelo kale lagu istaajiyay baynu arkaynaa iyadana iyo dad walo xataa iyagoo guryahooda u sii socdo oo shaqo keenay kale iyaguna wadada dhexdooda inta loo istaagay la weydiiyay markii dambena dhahay waxaan nahay citizen baan nahay assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh magacayga waxa la Khalid Maxamed waxaan ka shaqeeyaa xafiiska Jamaal Cusmaan at the City of Minneapolis waxaan nahay wiil dhalinyaro oo activist ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqaha dadka soo galootiga ah ama immigrants ka loo yaqaano ama refugees ka loo yaqaano saala socotaan maalmihii hadda la soo dhaafay waxaynu aragnay dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ku wajahan dhanka Soomaalida iyo dadka loo yaqaano soo galootiga ah haba u badnaadaan Soomaalida iyo Latinoska oo ay daba galeen maxaa toolay dadka la dhaho ICE ay aad u daba dhigteen ICE oo markaa mataqaana dadka guryaha ugu tageysay meelaha shaqaha ugu tageysay meelaha moolasha iyo masaajidda ugu tageysay marka waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbaahin yar oo kooban oo mataqaana ka hadlaysa arintaas horta laga bilaabo arbacadii ilaa hadda waxaan ku jirnay marxalad aad u adag oo emergency ah oo ku saabsan dhanka ICE iyo Soomaalida iyo wixii kala qabsatay iyo madaxweynaha Trump oo mataqaana awoodii dawladda federaalka ahaa oo dhan kasto cadaadis ah dul saaray Soomaalida degan Minneapolis wixii laga soo bilaabo Monday waxaan aragnay dhaqdhaqaaqa ICE oo wallahi aan isdhahayo yani midaan hore u arkay ma aha inta Mareykan joogay oo yani xataa dadka sharciyada haysta ama citizenka ah ay dareemayeen yani cabsi iyo mataqaana walwal badan oo uga imaanayay dhanka qolyahan loo yaqaan ICE maxaa ay sameeyeen imsa qof bay qabteen meelaha ay badan ay aadeen waa idin ka waramaya horta meelaha badan ay aadeen waxa kamid ah moolasha sida Carmel 24ka maqaaxiyaha Soomaaliyada meelaha ganacsatadu ay Soomaalidu ku leedahay way aadeen waxayna inta badan xoog saarayeen meelaha ay dadku isugu yimaadaan xooga labaadna waxa ay saareen guryaha ay degan yihiin dadka soo galootiga ama dadka mataqaana asylum seekers kala dhaho oo sugaya processkii mataqaana in wadankan ay si amniga ku joogaan qaar dadka guryaha lagu garaacay qaar waxaan ku dhahay mataqaana iyagoo gaariga ku jira ama shaqadoodii gaariga u sii socdaa daba galay يعني قف wax walba aad ka filanaysid ICE oo ay Soomaali ku sameyn karto horta waa ku sameysay midda labaad oo inta badan dadka ka fijicisana in dad baasaboor haysta xataa hadda gabar oo arbacadii ay xireen ay soo daayeen shalay jimcihii iyadoo citizen ah oo waxa lagu soo daayay 24 saacadood bay haysteen markii dambe waxa lagu soo daayay ninkeedii ayaa baasaboorkii keenay sidaa darteed baa lagu soo fasaxay dhalinyaro kale iyaguna maalintii arbacada ahayd waxa lagu joojiyay Lake Street nasiib wanaag waxay wateen ID passport kooda waxa loo yaqaan oo ID passport oo ID ahaan ah
iyo dad badan oo xataa mataqaana taraaglayaal oo mataqaana meelo kale lagu istaajiyay baynu arkaynaa iyadana iyo dad walo xataa iyagoo guryahooda u sii socdo oo shaqo ka yimid oo kale iyaguna wadada dhexdooda inta loo istaagay la weydiiyay markii dambena dhahay waxaan nahay citizen baan nahay yacni dhaqdhaqaaqan oo kale haddii taariikhda dib loo fiiriyo waa dhaqdhaqaaqii xilligii waddanka Germany lagu sameyn jiray dadka loo yaqaano Jewishka ah oo mataqaana qofkii Jewish ah la weydiin jiray warqadihiisa cadeynta uu haysto inuu Jewish yahay kale waana tacticaas hadda ay ku isticmaalayaan Soomaalida iyo dadka kale qaxoontiga haba u badnaadaan Soomaalida iyo dadka Latinoska maxaan anu kula talin lahaa marka inkastoo anigu aan inta badan yani awood badan yani aanan lahayn laakiin maxaan kula talin lahaa waxaan kula talin lahaa horta kow albaabka ha ka furin number 2 mataqaana haddii aad cabsi dareentid meesha aad degan tahay meel kale aad oo mataqaana la joog familkaaga ama dad qaraabada ah ama adiga yani locationka aad degnayd maahan location kale aad lawyerkaaga la xiriir oo xiriir badan lawyerkaaga la samay oo mataqaana haday noqoto maalin daaf oo kale wixii akhbaarta saxda ah oo dadka akhbaaraha saxda ah bixinaya sida local channelka oo kale iyo mataqaana dadka kale oo elected officialska ay soo dooranay Soomaalida iyaguna media ka hadlayaan inaad dhageysatid oo aad heshid macluumaad sax ah waa ognahay xilligan oo kale markii ay timaado xaalad adag dadku waxay la wareegaan information badan oo iska khaldan oo mataqaana dadkii kale cabsi gelinaysa midda labaad aan mid ugu dambaysa aan dadka kula talin lahaa siiba dadka soo galootiga ah is mataqaana in aad markastaba taxadar weyn samaysid yani dadka hadda aadka loogu daba jiro waa idinka dadka ay rabaan waa idinka inkastoo annaguna aan ku jirno dadka ay mataqaana target gareynayaan laakiin ay kala garan laayihiin kii soo galootiga ahaa iyo kii citizenka haystay Soomaalidu waa wada Cabdi Maxamed hebel waa isku magacyo eegnahay waan isku eegnahay ka iyaga confuse baa ku dhacay marka waxaan leeyahay dadka citizenka ana yani idinku taxadara laftarkiina yani hadiiba gabar iyadoo citizen ah la xiray aflaatan saacado la haystay wiilna ma taqaan dad kalena la qabto ay markii dambe cadeeyeen inay citizen yihiin oo iyagoo on the spot ku arkay yani ay ku cadeeyeen inay yihiin sida darteed baa lagu sii daayay idinkuna laftarkiin taxadara waxaad arkayseen maalmihii hadda la soo dhaafay fiidiyoyo badan aan duubay oo mataqaana dad badan ay ila soo xiriireen oo ay cabsi ka muujinayaan dhahaniyaho maxaa waxa u sameynaysaa waxa u sameynayaa oo yani firimbiga ay tusaya firimbiga waa kana dad badan baa firimbigan caan buu noqday waan u maleynaya firimbigan waxa caan uu ku noqday inuu ice eriyado yani firimbiga hadda maqashid waa wax ay la soo baxeen technique ay la soo baxeen community hore ee la dagaalami jiray ice ama ice mataqaana ka difaaci jiray dadkooda waxana uu taraa waa hal wax dadka meelaha jooga horta iyaga buuq iyo dashuush buu ku furaa oo iyagi mataqaana isma maqli karaan oo mataqaana qofkii uu wareeraya maanta dhan hadaa ka DDCsid asaga isku dhaxyaacay moogtahay ayaga ina khalkhal gelisid koow inaad u sheegtid dadka xaafadda jooga ama neighborhoodka ah firimbiga haday maqlaan waxa waaye ice waa la arkay gaari bay ku jiraan ama lugtay ku socdaan ama way soo socdaan waxay haataba haato hadaa maqashid agagaarkaas hadaa baneyn kartid baneyn haddii aad tahay waay qof soo galooti oo wadankan sharci ku lahayn oo mataqaana asylum seekers oo ay dadkan beegsanayaan citizen hadda tay screw it maxaa ka galay hadday ku qabtaan waa ku qabteen I mean 100% way ku soo deynayaan but laakiin they not gonna deport you so marka aniga maxaa igu dhaliyay inaan arinkan ku dhaqaaqo waxa arinkan igu dhaliyay waxaan arkay in ay si bareer ah u beegsanayaan dadka Soomaalida si aan oo mataqaana arxan darro ah ay u beegsanayaan dadka soo galootiga ah oo wadankan sharciga ka sugaya wadankan waa ogtihiin waa wadan ku dhisan immigration it's a nation of immigrants baa la dhahaa dadka dhan waa wada soo galooti haddii aanad ahayn native american ama dadka loo yaqaano indigenous oo wadanka loogu yimid adar gacali soo galooti baa tahay ama cadaan aho ama madow aho ama wax kale aho ma garatay yani dadkan African American iyagu waa ka duwan yihiin kaas waxa lagu keenay slavery oo yani juhdi badan oo ay gareen markii dambe ay xoriyadooda ku heleen laakiin intaa wixii ka baxsan dadka cadaanka siiba meeshan waxay ku yimaadeen iyagoo immigrants ay yimaadeen marka firimbigan waxaan ku caawinaynaa dadka immigrantska ah dadka soo galootiga oo la dhibaayo hadaa maqashid meeshaas waxa lagu arkay waa ice dad badan baa geerin doona hadda waa la qaybiyay meelo badan baan geynay
dhowr boqol oo xabaan oo qaybinay meelaha geegeynay moolasha iyo masaajida oo dadku ay og yihiin sida loo yeeriyo mataqaana ilaa khayraasi dhalinyaro badan oo Soomaali iyo isugu jira ajaanib oo cadaan ah ayaa iyaguna mataqaana aniga markii u horeysay dhalinyaro cadaan ay siisay oo ay tustay sida loo yani qaabka iyo strategiga ka dambeeya isticmaalka firimbiga marka waxaan leeyahay firimbigan wax badan buu badbaadiyay ayagana dushush buu ku furay soo marka 2 maalmood 3 maalmood ayaga daba socday ayaga meeshii istaagay ayagaan mataqaana يعني wax allaali wixii aan isdhihi karo nimankan shaqadooda ku adkeynay hadda maraan firimbi ku yeeriyo maraan video ka duubo maraan license plate kooda wax ka qaado aan ka ururiyo iyo marar xataa aan face to face isku aragnay ayagoo aan yani wixii aan ay ku dhihi karo ba aan ku dhahayba oo waxba oo la harinba soo marka insha Allah waa mataqaana hawshu waa soconaysa yani cadaadiskan haddaan Soomaalinahay muddo ina saarnaan doonaa waxaana leeyahay Soomaalida meel kasta aad joogtaan taxadara kuwiina mataqaana wadankan sharciyada ku lehna mataqaana idinku u dagaalama dadka aan sharciyada lahayn kuwiina aan wadankan asylum seekers kala dhahona oo sugaya mataqaana in processkooda loo approve gareeyana waxaan leeyahay taxadara inta taxadari kartaan macluumaad saxda raadsada oo dadka macluumaadka saxda bixinaya ama soo gudbinaya wax ka dhageysta dadkan dad baa jira propaganda sameeynaya hebel baa halka lagu arkay hebel baa la qabtay yes dad badan waa la qabanaya laakiin macluumaad badan baa jira dadku ay ku darayaan just to make things mataqaana a little bit you know inay ka dhigaan wixii hype they just want to hype things up so marka dadkaasna inaynu aan dhahno hadii aan macluumaad verified ahayn ama on the ground ana joogin fadlan ha soo gudbinin walaal ha soo gudbinin macluumaad khaldan waa mahadsantihiin insha Allah waa guuleysan doona haddaan hay community waxay dhahaan Soomaalidu aan ku soo gabagabeynaya qaniya ka fadhisa wadankan qofku xaq buu u leeyahay inuu mudaaharaado inuu wixii xaq darro ah uu hor istaago inuu firimbi ku yeeriyo inuu boorar qaato inuu wax walba as long as aanu qofkaas wax violence ah aanu sameeynin dadna dhibayn mataqaana qofna gacan u geysanayn laakiin afkaaga iyo gacantaada waxa ku soo qortid iyo juhdigaaga aad gelisid waa wax aad dastuuriyan ama sharci ahaan oo qaanuun ahaan ama constitutional ahaan u leedahay xaq waay oo marnaba laga hoostaagin ama wadankan soo galooti ka aho ama qof sharci leh ku aho we all the same ka insha Allah waxaan rajeynayaa guul in ay mataqaana dhibaatadan Ilaahay naga saaro ay Soomaaliduna iyagoo isku duuban meel ka soo wada baxaan aynu mataqaana dadkeena lagu daba jirana aynu mataqaana ilaashano oo aynu difaacano ama hasantiin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.